maalintii shalay ayaa sidoo wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer sheegay in xafiiskiisa magaalada Burco ay ku soo weerareen koox dhaqaatiir ah oo doonayay in loo shaqaaleysiyo xubno dhaqtar ah isagoona sheegay in uu gudbiyay laamaha amniga kalayto anigoo xafiiska fadhiya ayaa waxay soo galay shan dhaqtar oo mid ka mid yahay ciidamada qalabka sida oo midna uu yahay nin ka shaqeeya oodweyne iyo saddex dhaqtar oo ka shaqeeya cusbitaalka dabeetana hadal hadidaad iyo hanjabaad ba ay ugu bilaabeen iyaga oo isticmaalaya kelmado qabiil iyo wax la taxalluqa iyo hanjabaad ay ugu leeyihiin labadan dhaqtar midna uu yahay militariga midna uu oodweyne ka shaqeeyo qaybta nafaqada labadan in dhaqtarkay xoog kaga shaqeynayaan annagaana amarka bixinna waxaa haddaba maanta arrinta ka hadlay bare saabka gobolka Togdheer Maxamuud Saleeban Ramax isagoo ka warramay wuxuu kala socda khilaafka ka dhex qarxay dhakhaatiirta iyo siduuha wasaaradda caafimaadka gobolka waxaanu bare saabku sheegay inuu siduuhu 7 dhakhtar ah ka eriyay cisbitaalka weyn ee magaalada Burco dad buu shaqo ka joojiyey dadka uu shaqada ka joojiyey umuu marin sifii sharciga ahaa cabatin markay uu la yimaadeen hadda la taagtaagnay inay dhex mareen waa laga yaabaa uu noo soo gudbiyey in markaan uu yeelnay anagu hawshii ku jirnaa ayuu warbaahinta ka hadlay taasina runtii qalad uu isagu leeyahay weeyaan wixii tallaabo sharci aanu xaq u lahayn waanu ka qaadnay waanu ka qaadaynaa taala wasaaraddu waxay leedahay marka cid laga cabanayo xeer bay u leedahay in xeerkeedii la mariyo anaguna tiiun baanu u marnay isaga iyo dhakhaatiirta kale waxaan ugu dalbanay wasaaradda ay team soo dirto in la eego hawsha ka dhex taagan inta ka horeysana shaqada sidiiba u soconaysaa dhakhaatiirtuna shaqadooda way wadanayaan isagana waxaan uga digayaa inuu mar dambe warbaahinta isla soo taago waxyaabaha ay ka soo kala booliisku waraaq u soo gudbiyey annagu noo keenay waraaqdu kaga joojiyeyna sifo sharci darro ah xataa ogeysiidna muu soo siinay hadduu dee isagu dowlad gooni oo madax bannaan yahay waa baab gaar ah laakiin mana qabo inay tahay hadduu tallaabo dambe qaadana annaga tallaabo ka qaadana dhankiisana isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Dr Yuusuf Tir ayaa beeniyey inuu shaqada ka joojiyey 7 dhakhtar ah oo ka shaqeynayay cisbitaalka weyn ee magaalada Burco isagoona bar saabka ku eedeeyey inaanu dhex ahayn jiraan intii aanu fal ku dhicin cid aan shaqada ka joojiyey ma jirto labada nin ee laygu khasbayay ee laygu lahaa khasbad ku shaqaaleynaysa labada nin ba shaqaale dawladeed weeyaan mid wuxuu ka shaqeeyaa oodweyne midna waa ciidanka militariga 7 qof oo aan shaqada ka joojiyey intii aanu falkan u dhicin ma jirto haddii cadeynteeda uu keenayo bare saabku dee ha keeno anigu shaqada waxaan ka joojiyey 3 nin ee cusbitaalka shaqeynayay ku jiray dagaalka ayaan falka kadib markii waxba 24 saacadood aan sugay cid waxba ka qaban weyday laynala soo hadli waayey ayaan anigu shaqadii ka joojiyey 3 nin waayo 3 nin oo qabyaalad ku hadlaya oo dhakhtar ah kuma aamini karo beeshinadeyda arrintaas waxa dhacday 12:00 iyo barkii maalinimo ee daraato shalay oo dhan waxba lagama shalay galabnimada ahayd markaan qabanayay warka waxa laalay wax tallaabo laga qaaday ma jirto taliyaha booliisku shalayto uu ii ballan qaaday inuu CID arrinta ku reejinayo saakana CID ayaa ii yeedhay way iga qoreen reportkii aniguna wax sharci darro ah kuma kacaayo oo dee kama jawaabayo nin qof la soo weeraray ayaan ahay victim baan ahay shaqaale dowladeed baan ahay qof mas-uula baan ahay iyadoo sabab la'aan lagu soo weeraray iyo hab qabiil oo qorshaysan waa nasiib darro inuu bare saafku dhinaca kale ka soo jeesto si kastaba ha ahaatee khilaafkan u dhexeeya maamulka gobolka wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer iyo weliba dhakhaatiirta ayaa ku soo beegmaya xilli lagu jiro muddadii kala guurka ahayd mahad cali goodir star tv burco